إن شاء الله وحينو سيقلينا practical revision عشرة ديني مركزي practical مركز إن شاء الله أنو أصو ديارني إنا يكو ترتمان أرضي داما حدك مودرن عشرة إن شاء الله وحيك إيمانيان مسينا مركز أي مركز أي كود إيمان دونا إن شاء الله حوي Google Lawyer قانو MS Word و Microsoft Office Word إيغانو حوي إن شاء الله واسدي سوالوت سيدة سؤالة دين سوق قادنينا متكستنا أنا ومركا ينكو سمينينا وحاوي براتيكالكا ينكو سمينينا سي مركا أرديكا يساو قرغي سو جو حديثان حيثينا وحاوي لاتوكي سي مركا سي فيديو أشاسي حديثو غيران وو حالكاس وو داود إن شاء الله سيو فهمو أوكي سواشك وادو حاوي سيدة مركا كالرك لوغو بديلو براتيكا سيدة كالرك سيدا كالور كاماركا لوغو بجلو براوكا سيدا ماركا حلقي ابا ان قرال لوغو قرو تكس لوغو قرو قرال اسكا بادان امز حيرا محبادنا دو لوغو دو حاوي لوغو دو كالور كبدل براوكا ان شاء الله وحان سو قادنينا قرال يالان سو قادنينا وحان لينا كنترول V حلقان سو ديينينا وحان دونين ان شاء الله قرال كاز انين كالور كينو كبدل Okay, marku horeeyso waxaan leeyahay highlight green ina control A baan leenahay. Control A, keyboard ka configurable control plus A. Qabo keyboard ka. Control A markeenu dhahno, taa waxaanu tagaynaa sha halkaas aan tagaynaa madaxa sare oo font color ay ku qoran tahay, click halkaas markaad ku dhahdo ka dooro marka colorki aad jeceshahay. Okay, waxa degniina marka inaad ku soo celinay colorki awal qoraalku waa hadii colorkiisi markii beddel ugu dhahay shaqada intaadan qoon colorka duu black u aha marka colorka aad beddel ugu dhahan hadii black aad ku soo celiso waxa laga yaabaa inaad shaqada qabto sidaas darteed waxa sameeyaysa la control a waxa sameeyaysa control a de samarka oo highlight gareeyso ka badan halkaas tag ka badan waxa weey colorka aad jeceshahay hadii madow aha oo kale hadu waxaan kareeyneena gudoon kareeyneena sidaas ay markaasi qoraal kasta aad colorka ugu bedeli kartaa okay waxaan ku sii dareynaa هدي اينو دونينو اير اينو كلر كاينو كبدلنا اوكي تصالحان نور وحا او دوان فسح كو تغي مغالده مقدشو مقدشو اون بان دونيا ان ان كلر كان كبدلو وحان تغي مقدشو مركان كيلو ان كدو غيسكا اوكي وحالت غري لفتان قوانيا سان مقدشو حالت غرينيا مقدشو سيدا مركان او حالت غري وحان تغي ميش كلر ان تغي كبعدنا كلر كي ان جخل ان كدينا مقدشو هدي مرك قرات وردان كلر كبدلو يرادو اي فود هاي control a de ka baad marka control a dhaado sida xaaladda u saarto halka tag sida markaasi colorka aad jeceshahay ugu soo bedelo hadii marka qayb ka mid ah qoraalka highlight gray lagu dhahana qaybta markaas lagu amreyna highlight grayso oo marka lagu amreyna colorka aad ka bedesho sida highlight grayso ka timna qaybta font color tag okay colorka aad jeceshahay ka soo dhigo okay waxaanu islaarkayna insha Allah su'aasha labaad ama sana su'aasha xigta waxay tahay marka سواش اكتر وحوى سيدا سايز كا لوجو بتيلو سيدا سايز كا مثلا عبر كا لوجو بتيلو حوى قرال كا اوكي هنزلر كينا ان شاء الله اشر كينا حديدي اي نسوق هذا نقوم بحدنا من تجينا اشر كان وحوى سايز كيسي مركين اي نو حاليا با انو يهاي لحد طبعا هدي لحد طبعا او يهاي Okay, waxaan ka dhigineynaa marka 18 ama waxaan ka dhigineynaa 20. Marka size-ka marka ka bedelayso qoraalka oo kale, haddii waxa weeye waa 14 size-kiisa. Okay, qoraalkan size-ka bedelay marka loo dhawaa horeen control A de si highlight kareeso. Marka highlight sida aad u wada saarto, waxa tagaysa insha Allah qaybta size waxa tagaysa font size ka tag halkaas isha 4 ka badana labaatan hadda ka dhigayso soddon hadda ka dhigayso soddon ille waad adiga ka go'anta hadba wixii adiga aad ka dhigto zaiska adiga aad jeceshaa insha Allah ka dhigo awal 14 buu ahaa de waxaan ka dhigaynaa 16 baan ka dhigaynaa 16 ayaa markaasi aan ka dhigaynaa marka sidaasi ayaa aad ku bedeli kartaa waxa weey font font size aad ku bedeli kartaa highlight gray marka waad ka badana font font size ka tag ka badana oo jeceshaa marka hadba zaiska adiga aad jeceshaa ka dhigo اوكي وحين اركينا ان شاء الله السؤال شي حقته او سؤال شي ني سدحات اوكي وحين مركا وحين مركا ايدا اي تهي سؤال شي waxaa weey sida loo sameeyo watermark waa sida loo sameeyo
watermark. Okay, watermark sidee loo sameeyaa? Okay, waxaan tagaynaa insha Allah page layout aan tagaynaa. Page layout markii aan tagno, waxaan ka sii doorneynaa halka watermark. Okay, watermark markii aan warqad new aan furneyo control M baan leeyahay mid cusub aan sii furneyo. Taana ku shaqeynaya insha Allah. Waxaan tagay markuu horeeyso page layout, kadib waxaan ka sii tagayaa watermark. كتي وحان إيمان يا قيب توه هو سيسوا أديك واحد ده جعشة زر وفوق شخصيا واحد رد واحد ذي خو خاص درب تاني واحد مان يسا كاستم وات ما كله فوق كدي هدي بيك شر صور أتكرب تاني وات ما قد كدي تو أوكي أما هدي أتكس أتكرب تو قراءة أتكرب تو هذي كاج أون تاي هدو حينو كريني إن شاء الله تكس أين كريني نا صو تكس من كان كدي تو وحان إيمان يا قيب تاني بكس كار إيمان يكو قر ميشا يكو قرن تاي تكس meeshan ay ku qoran tahay marka asab ayaan tirtiraya bag space aan leeyahay marka aan tirtirayna waa inaan meesh aan imaado kale aan ku dhaha oo bag space aan taabtaa okay sida marka aan u tirtiro hadda ayaan waxaan qornaya marka wax aniga aan u doonayo markaasi watermark inaan ka dhigto su'aalahan modern school oo kale aan ka dhigaya hadii kalarka aad ka bedelaysid halkaan imaaneysa sorry hadii size aad ka bedelaysid meeshan out aad imaaneysa زايس كنوع عجاشة كاريغو نبرك عجاشة وسيحو لا اوكي فونتيغا وحاوي واتماك دي نوع واتماك اغي فونتيغي سي نوع فرتي سمركا بدلي سينا هل كازا فريسا اوكي نوع عجاشة كاريغيني سفرت عجاشة هاد مدى سان دورتي كالر كدا دوني سين ان شاء الله هل كازا فريسا كالر كجاشة كاريغيني سا اوكي سو مرك كدي محالي ده هاي اوكي باكا مركا واتماك سيداسا مركا سيني كوسميني ونوع هاوي marka remove gareeyneysan way fuuday watermark tag okay remove kuru fo okay maxaa sameeyneysa watermark tag marka uu horeeyso hadaan joogin page layout tag ka badan waxa imaaneysa watermark ka badan waxa kasii dooraneysa remove sidaas markaas aan ku remove gareeyney aynu ku sii toogno insha Allah waxaan u gudbaynaa insha Allah su'aasha xigta waa su'aasha afraad su'aasha waxay tahay sida loo sameeyo page border sida avan sida loo sameeyo page border sida loo sameeyo okay border means is getting in our wuri ana warqada cadanta hadii xuduud ma laha so inaan wuriga inuu sameeyno ay isku deeyna insha Allah so marka hore isa control ana leeyahay mid cusub aan furanayaa waa taasan ku shaqeynayna insha Allah so waxaan doonayna warqada madama hadda wuriga isan wax border isan lahayn inuu sameeyno waxaan tagayna insha Allah page layouts waxaanu ka sii halkaasi aynu ka sii xulneynaa aynu ka sii doorneynaa page borders kanti okay law chose adiga ay ku furantahay so ina ku aan ka dhigto marka xariiqayaasha noocaan aad ka dhigto halkaas aad hoos keento noocaan hada rabto waa taa warqadaadi misana qaybtan aan ay ku qorantahay inaad furto oo nooc jeesha adiga aad ka dhigto okay hada noocaan ka dhigti so okay leey ka timna sidaas aan ku sameeyni page border mina sidaasi aya markaas aynu ku sameeyni page border waxaan gudbeynaa insha Allah su'aasha kale iyadana xigta waa su'aashanaad sida marka loo sameeyo header and footer waynu kala qaadaynaa insha Allah marka horeeyso sida loo sameeyo aleena header header waxa weeye warqada cadanta ah qaybta madaxa sare inaa wax ugu qorto qoraalkaas meesha lagu qoreeyo waxa loo yaqaanaa header loo yaqaanaa madama madaxa sare lagu qoreeyo qayb oo hoose soo marka in wax ku qoreynana waxa way meesha ugu dambeeyso halka oo kale tii waxa loo yaqaan footer maadaama qaybtu hoose ay tahay lugaha iyo madaxana madaxa sare iyo lugahan way hooseeyaan sidaas loo yiri marka header and footer okay sida aan ku sameyn karnaa waxa way warqadaana doonayna nadiifta inaynu u sameeyno waxa loo yaqaan header aynu u sameeyno waxaan tagayna insha Allah insert marka aynu tagno boxka insert aan tagayna waxaan imaaneynaa insha Allah halkaas horta inaan eegayna facekeenu jigeen meesha ku aadan yahay tii waxa weey markaasi header halkaas aan ka doorneyna header marka kaliya aynu ku dhahano waxa ku soo baxay markaasi option badan adiga markaad bal hadba adiga nooca jeceshahay aniga in mostly waxaan isticmaalaa midka ay ku qoran tahay alphabet midka aan ku dhufanaya halkaas aad ku dhufanaysaa misana marka sida halka markaad joogto halka waxa ku qoreysa marka wax adiga dooniso de waxa weey marka hadda waxaan qoray modern institute aan ku qortay daweli shaqada waa qabyo tii waxa way waxa tagaysa marka sida marka ugu dhameysato tii meel banana tagaysa waxa leedahay marka double click
marka sida ayaan ku sameeyay insha Allah header sidaas adeegnaad ku sameyn kartaa okay maadaama aynu kala qaadnay waxaan u gudbeynaa insha Allah sida markaasi loo sameeyo sida loo sameeyo footer sida loo sameeyo okay qaybta hoose inaan wax ku qorno okay footer ka waxa weey qayb u hooseeyso halka qaybta u hooseeyso ee warqada inaynu ku qorno waxa loo yaqaan qoraal inaynu ku qorno soo waxaan tagaynaa sidoo kale insert waxaan ka sii xulnaynaa halka footer ka badaw waxaan ka sii xulnaynaa midka ay ku qoranta alphabets halka waxaan qoraynaa meeshan oo ay ku qoranta tab tax aad kale ku leedahay kadib bilow marka qoraalkaaga ay bilaaw oo qoro waxaad jeceshahay waxaan leenahay modern institute waa iska tusaalo adeeg aad baa jeceshahay aad kari kartaa okay footer-ka qoraalka inuu kadiin waxa weeye modern institute kadib shaqadu weli ma aadan dhameynin tag meel banaan nadiif ah tag dhowr kale ku dhamaan kara class sidaas marka aad ku sameysid waka sidaas waxaan ku sameynay marka footer aynu ku sameynay okay waxaan ku dhibeynaa su'aash xigta su'aashay ni talaab bay noqonaysa sida markaasi password loogu xiro dokumentigaagi waxaan doonaynaa insha Allah inaan password aynu oh sorry hadda aynu qorno sida password looga xiro dokumentiga okay dokumentigaagi ku diyaarsan markaas ay gareynaysid insha Allah haddii aan password aan ku xirin waxa laga yaabaa qof kasta inuu iska furto waxa weeye wax ka bedelo wax ku qornaa ama sana ka delete kareeyo okay sidaas darteed si markaasi staff ku ruux badan aad ugu sameysto dokumentigaagi inaad u ilaashato waa inaad password aad ku xirataa okay waxaan isku dayaynaa insha Allah warqada inaynu password aynu ku xirno tan aan isku dayaynaa inaynu password aynu ku xirno waxaad tagaysaa insha Allah waxaad tagaysaa qaybta loo yaqaan qaybta sare office portal loo yaqaan kadib kale markaad ku dhahdo waxaad ka doorneysaa save afwan mid aad horeba u save gareysanayd mid save furnay control n aan leeyahay mid save oo nadiif ah qoraa ku qornaada mise yeey ku qornaani muhiimad ee inaan save gareyn weey okay waxaan tagaynaa insha Allah office portal aan tagaynaa geeska save aan leenahay kadib save markeenu dhahno waxaad ka sii fikiraysaa sidaadii tusaale ahaan waxaa laga yaabaa desktop inaysan soo muuqanin dee waxa weeye xadkiisii inuu dhaafay oo zaa'id u buuxo dokumentisa iskareynayna halkaas aad sireynayna qoraalkeena okay meeshan imaanaysa file name ay ku qorantahay magac adiga toonaysa ku qor haddii bushra oo kale ku qoraya okay soo marka 7 aan ihiin ka hor waxaan imaanayaa qaybta tools aan imaanayaa waxaan ka sii doornayaa general options kadibadi halkaas waxaan gelinaynaa password-ka hadaan leenahay koob kanta cross ake le code koob kadibadi inta waxa weeye okay de hadana koob de okay hadana koob okay okay sida ayaa marka password-ki aan u gashay marka sida password-ka aad u hagaajiso kadib waxa leeda ugu dambeyntii save marka daa waynu iska close gareynaynaa waynu raadinaynaa insha Allah magac ku qornaa baan raadinaynaa waxaan oo qornaa bushra fata haddii no sofornados hadii security marka uu ku xirnaan waayo ta waxa weeye tibin in uu laabano bay noqonaysaa shaqada marka ay soo qabano haddii security uu ku xiran yahay waxa weeye waxaan ku goolaysanay shaqada ay qabanay soo waxaan leenahay double click waka marka inay soo furanto waxa weeye security ku xiran waan gelinaynaa password keenin ku booha okay marka aan mar kale aan gelinaynaa okay aan leeyahay waka haddii ni wata sidaas u sheegay adigana password aad ugu xiri kartaa su'aasha xigta insha Allah ugu gudbeynaa su'aasha okay waa su'aasha sideedaad okay sida marka loo sameeyo table waxaan barneynaa insha Allah sida marka loo sameeyo sida loo sameeyo table jadwal inaad sameeyso jadwalkaas insha Allah waxa weeye iskama sameeyneysid columns of number waxaad ka dhigaysaa ee aska soo yara gaabiyo waxa ka dhigineysaa columns of number wa shan oo kale okay row nu waxa ka dhigaysaa insha Allah row nu waxa ka dhigaysaa 20 okay waxaan rabnaa marka inaynu sameyno table jadwal inaynu sameyno
column of number waxa weey waa inaan shan ay ku dhigna rows kana waxa weey number of rows waa inaan 20 ay ku dhigna control any document sidan furneyna halka markay inuu joogo waxaan sameynaa insert waxaan ka sii tagayna insha Allah table qaybtu hoos isan tagayna ugu qoray insert table number of columns waxaan ka dhigayna waxa weey waa shan addition shan waa number shan oo nagu yaala iska tartir hadii number ka arabto هذه السؤال هذا ربط هذه هل كاسوا تترك هذا واسك عادي هذا حنا بعشان نحن كريم هذا ربط هل كاسك سو عنيسا هذا ربط أنا حوي هل كان هك سوي جامين إيسا سوي رين إيسا هل كاسوا و increase هل كان حوي و decrease سلو كله number of rows وحوي و لو ده ولكن حن دوني نحن كريم وحوي 20 لغاتين نحن كريم هل كاسن علينا هاي هذا ربط قر كله كده جداس وقال لغاتين قر مثلا وحوي إذا صدى أي تهاي هالكاستك كلي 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 لا نمبر كلا عطنا أك جاريس إن أت بده حاسوك شو أت قرتو مثلا أت هالك أت كسيس قرتو في أدوا قدد أكو فلوت هالكاس عن كرامنا كلهم يصف نمبر شان إنن كريم أوكي وكا صدى سأي وحنا قسم مين مركب نمبر of columns وحوي كو أوكي columns وحوي كو column one column two column 3 column 4 column 5 intaas oo isku jiraada columns haragashan dhinac achievka iyagana waxa weeye rows adiga markii insha Allah sidaas aad ku sameyn kartaa jadwal columns is a hinshan rows of number na yihiin markaas 20 ay yihiin okay waxaan gudbeynaa insha Allah su'aasha xigta ayaa u gudbeynaa waxaan is arkayna wixii markaas su'aasha ay tahay iyadana okay su'aasha iyadana waxa weey sida loo remove gareeyo watermark sida loo remove gareeyo ama sir remove sida loo remove gareeyo watermark waxaan maleeynaa su'aasha inaynu hadeeda inuu soo sameeyney laakiin way fudud tahay dhimaalaha waynu ku laabaneynaa control n iskale document usb soo furna difa hadii waxa weey markaa sida uu yahay ee warqada sida cadaanta hadii waxba kuma qorna wax hadda ay leedahay ma laha salaama u yeelayna waxaan u yeelayna watermark ka baad waxaan isku dayna inaan remove kareyno waxaan tagayna insha Allah page layout watermark aan ka sii tagayna kastaba ka sii tagayna tags aan ka tagayna asab meesha qoranta ay tartar ay u qoreysa hadii wax una soo qoris qaad waxa okay ide markaa salaanka rabna afan soo marka waxaan doonaynaa qoraalkan inaynu remove kareyno qoraalka marka qoreysid adoo watermark aadan isticmaalin ma qori kartid sidaas darteed qoraalkan doonaynaa inaynu remove kareyno waxaan tagaynaa page layout waxaan ka sii tagaynaa watermark ka baad waxaan imaaneynaa qaybta uu hooseeyay ku qoran tahay remove watermark hadda kaligeenu ku dhahno waxa weey halkaas uu ka baxay qoraalku uu baxayaa class sidaas uu markuu ku tagay waaki sidaas aad remove kareyn kartaa haddii watermark markaasi remove kareey lagu doono إن شاء الله قيبتن وقيبت لوات يا عشرة دي مركا مسنا ريفيشن كها كوساب سنا مركاسي إم إس وات كا إن شاء الله هذين رجينا إن شاء الله إنات لمن تين ودكولي سندن تين